guddida qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo hore u baahiyay tartan loo galay timir loo keenayay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayay maanta ku dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay qandaraaskaasi waxana ugu horeyntii halkaas ka hadlay Nuux Maxamed Xuseen gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxana uu sheegay Soomaalidu waxay tiraahdaa gari laba nin kama wada qosliso sideed shirkadood baa u soo tartamay sideedda shirkadood ba may wada heleen mid un baa helaysay halkaa waxaan idin ku soo dhajinay shalayto markii aan tartanka aan furaynay qiimaha dawladdu ku doonayso qiimahaas oo aad loo soo lafa guray waad ogtihiin in aan bakhaarkiina dawladdu aanay idin kaga iibsanayn waad ogtihiin in goobaha dalka Soomaaliland oo dhan aad geynaysaan sidaa awgeed wakiiladii dawladda ka socday timirta doonayay iyo guddidii qandaraasyada qaranku waxay isla garteen in $16 wixii ku dhow la siinayo ee qofka shuruudaha buuxiya ee $16 ku soo dhawaada in uu tartanka ku guuleystay laba shirkadood ayaa qiimihii dawladda u jartay ku soo dhawaaday oo short listkii noo soo galay shirkadda la yiraahdo Carshe Company short listkii buu soo galay shirkadda la yiraahdo Saab General Trading Company isaguna wuxuu soo galay short listkii waxaa tartankii ku guuleystay Carshe Company Saab maxaa lagu reebay baa su'aasha la isweydiinaya ay tahay shuruudihii loo qoray ee lagu tartamayay laba kamida ayay soo ilduufeen waxay soo ilduufeen ban statement may keenin qodobka labaad ay ilduufeen waxa kamida inay cashuur bixiyeen 2019 kii iyaguna may soo marin wasaaradda maaliyadda shahaadadii ay bixin jirtay may soo qaadan sidaa awgeed ayaa lagaga helay labada shuruudood sidoo kalena waxaa halkaas ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoona sheegay qandaraasyadan baad ka shaqeynayo dadka kala saarayo shaqadayadana dadka ka barkaatay fureyna wanaagsan tahay xafiiska wuxuu amaanta ku helay min madaxweyne la shicib wuxuu xafiiska amaanta ku helay tahay inuu xafiisku hubnaanta ku shaqeeyaa ka mid tahay kala xulidda ku salaysan shuruudaha runtii mashruuca inay dadku soo xareystaan oo ku tartamaan si transparency iyo cadaalada afurkii ramadaanta iibsanaysay dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland dhankooda waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa shirkadihii u tartamay qandaraaskaasi hase yeeshay aan ku guuleysan oo iyaguna arrintaasi ka dareen celiyay Saab General Trading ah waxaan aad iyo aad hortaan ugu faraxsanahay oo maanta niyadeeda muwaadinimo tayada ganacsinimo tayada dhalinyarnimo tayada shaqsinimo kor u qaaday cadaaladda cadaanka ah ee gidaarka ku taala ee ummada lagu kala saarayay ee guddida qandaraasyadu ay mareen haddii waddankeena uu tubta qaaday alxamdulillaah gabagabadiina waxaa halkaas ka hadlay mas'uul ku hadlayay afka ku guuleystay shirkadda Carshe Company oo ah shirkadda ku guuleysatay timirta loo keenayo jamhuuriyadda Soomaaliland Carshe Company ayaan ka matelay anuu shirkadan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddida qandaraasyada garlabada kama qosay hadii aniga Ilaahay gartay insha Allah in Ilaahay ku asturi ku soo duceeyo cadaaladda u dhacday guddida dadashe wixii lagu tartamayay saxiirkii iyo timirtiiba iyo cadaaladdii baan marnaba loo kala maqneen xariir maxamed kosaariye farxaan xaashi abdullahi star tv